isbitaalka magaalada Habasweyn ayaa waxa la doonayay in laga dhiso xarunta raajada ama X-rayga taas oo maalgelinaya bangiga adduunka World Bank balse arrinkaasi ayaa waxa ka dhashay khilaafaad weyn shacabka deegaanka Habasweyn ayaa sheegay in aysan maxkamad iyo SGD diyaar u ahayn oo ay doonayaan in mashruucaasi laga fuliyo isbitaalka magaalada Habasweyn waxa ayna sheegeen in helida X-rayga ama raajada ay u raadsadaan magaalada Wajir iyo sidoo kale qaxootiga Hardhaab iyo magaalada Garissa ee ismaamulka Garissa waxayna dawladda hoose iyo midda dhexe iyo bangiga adduunkaba ka codsadeen in si degdeg ah mashruucan loogu fuliyo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacayga waa Ahmed Maxamed Garad waxaan u baahanahay project-taas in si dhaqso ah loo qabto arintaas oo maaragtay la yiraahay kootineeg loo dhamaatay haddana in lagu noqdo waa qaladaayde waanan u baahanahay project-taas si degdeg in loo qabto istareedkii iyo wax kasta oo wixii aan loogu talagalay project-ka inay ya World Bank inay dib u celiyaan uma ogolin waan u baahanahay taayide extra waxaan u aadnaa Garissa Wajir Nairobi Warangine marka tunataka extra dietu atangana soo kisasa aniga waxaan ahay nin oday oo degan magaalada Habsweyne Ibrahim Maxamed Daahir baa magacayga my full names oo degan oo ilmo u degan yihiin ahay waxaan ka cabanahay oo ka hadli rabaa project-ka Habsweyne staalkeeda oo loogu talagalay in loo sameeyo ward oo loo sameeyo laboratory oo loo sameeyo x-ray oo aad ugu baahanahay from September last year ilaa hadda la joojiyay arintiideed dad yar oo ayaga dan qas leh ayaa kootiini geeyay arintiideed way soo dhamaatay hadda waxaan filaynaa in arintiide project ay noo bilaabato oo shaqadii la qabta ayaan u baahanahay maxay leh scan iyo x-ray waxaan u aadnaa Garissa ilaa Wajir ilmaan loo degan meeshan maranka guureynana ma laha magaalada Liito dad yarna afduub lagu ma haysan karaan oo ayaga dan qas ah wataan oo project ayayna helaan rabaan oo kootiin markasta geynahay waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqso badan project-ideed loo sameeyo ayaan rabnaa nimanka hadda kootiin maalin hore ku soo jabeen inay haddana ay kootiin u socdaan markaada maqalne taa raalli kama nihin mana ogolaanayna waxaan rabnaa project inay loo qabsanto oo noola sameey ayaan aad u doonaynaa mashruuca World Bank waxaan rabnaa sida shaqadeeda loogu talagalay inay u qabataan rabnaa ayagoon cabsi in aan qabin waan garab taaganahay nin alla ninkii la siiyey project hadduu rabo nin Kenyan oo ka imaada dhowaan Kenya dir baa la siiyey project inay qabsanto ayaan rabnaa anaga aadan waxaan deganahay Buulaandhege location waxaan codsanaynaa project-di isbitaalka inay naloo hagaajiyo cid la siiyaba waxa yeele x-ray waxaan u aadnaa anaga Garissa Nairobi iyo waxaan u aadnaa iyo Wajir marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in project-di si degdeg ah nalagu qabto oo nalagu dhiso jiraangu Sahal Maxamed Farax former councillor yangu ni machache unja si mengi na sitak kuongea mengi na ile yale ambao ninataka kuongea juu ya hospitali hiyo hiyo hospitali tuko na shida kubwa tunahitaji mihitaji mengi kwa hiyo hospitali ile shida ambayo tuko kwa hospitali kwa unja watu wetu ambao wanapeleka kwa rifaro anytime unja hakuna x-ray hakuna scan na still is hospital is our level 4 so tunahitaji hii hospitali kwanza ifike level 5 so ile jambo ya mbili ya ambayo nataka kuongea juu yake leo na hii ile jambo ya mambo ya project ya World Bank hiyo kazi tunahitaji tafadhali hiyo ile kitu ambayo tunaomba leo hii hiyo project iwaachilie hiyo project tunahitaji magacay waxa la yiraahdaa magacay Cabdullaahi Aadan baa la yiraahdaa waxaan ahay nin area Habasweyne ward Habasweyne aan ahay oo ka imaaday tuulada Liilaha Meeri waxaan dan ugu jirtaa markastaba way horumarka Habasweyne ward ama Habasweyne district ayaa dan ugu jirtaa isbitaalka waxa way horumarkeena waxaan dacalnahay in horso rabsi wax ma in nalo dhiso tareeyda wax alla weey ma horumar noo ay nalo dhisan anaga ayaan doonayna oo diyaar u nahay saray iyo inaan Garissa u aadno dhibaatooyinkaas mar rabno waxaan rabnaa inaan wadankeena wax walba ka helno saasaan doonaynaa
وارك وحنا يا بسوينا وارد المهيلة وحي أجرت 23-22 كيلومتر from هباسوين. النجار لب كان نجا وحواي إكستري مركان أباهنا وحنو أنا أما جارس أما وجر. حتى شيء باروين ملهن ضدك وإسكر فاتسينهن أدبلور لبتي سيهاي ضدك والإسكو وحيريي مركا ترى قدر إلا هذا هي سفر قدر باب أنت هسا وضدك اللي بحطوه في لمبا. مشروعي إكستري ده صباحي إماضي وحان ربنا الدولد سند يبر والله هرتاقنا ضد شخصية هرتاقنا ضد كانت ضد ضنت ضد كأجمعها وحي من شخصية يعني وطن واي ضنت جود يا شخصية أنا واي كلاطاي أرنت أيضا وحان ربنا قاشان كان لقول فتو إن مشروع عصاها نروف الصح نروف كانوا أول بنك شغلة ضاي قبسته نشر الجفمن تيجي كونتي كم وين هتسيهن أرنت أيضا أدب أقول لي بعد تيسنا هاي وحرمنا نعد إلا سيابة إنه نرى قبطو محرمنا أنك أو ولو أنا رجرب استاغو أو ورابها هي دوعة ضدك عوني سلقا دعيو سنينة حسن عبدي سنينة حسن بعد أنكو مقعدير هاي وحاقوبة هانا بروجك تانيت وصدح روح إسكبوض بضطو ما أيالا يعني لعدت والعلينا أمبا هنين وحرمنا أنك الرحواسي إن هدان هني إنا شكد إذا نالقب تاوبا هانا أنا هذا كل هلا استالان جيفا لنا حنونا هاي وحأوبا هنا إكسترا أوبا هنا هاي وحالي ده جار هذا أبود عن جارس كأذن مها هاي وحاربا إن الشقذ إذا نالقب دلا هدار وقال هلا سير لكن الشقذ إذا نالقب تام مهم داين عنك إيه سكس تباها نقطة هل سنة يودر بلود أي وحى وقلاف هريري مشروع على دون أي إن مجال ده هباسوين لاجدسو حارون تراجع تدام إكسترا عبد الرحمن معاوية ورباهنتا استا دكان كهباسوين يكون فرت وجر